كسو دواذا سوم تي في سومالي فضلاً تاغيري وحينو تهي ديتقلين سبسكرايب ساس كنالك شير كري لايك شار فيديوغا مهاد سني كلو وعان داو ديال وعان نغا داونا يسان سوم تي في سوماليا حفيز كيسا مغالا دا مودشو قيبتان وحينو كو ايقا دوغنا مدعونا جبريادا فدرالك اي سوماليا حسن شاق محمود واسيقو جاني غارسان كغيب غلاي شركة دعاي دالك سعود عربيا رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك اي سوماليا او كدافره بغالد مقدشو شر روغه اللايو عرما فتهاده يو دادتك يو روبوبك كد اي سوماليا او ديار قروبة غدو بدا صوفا فاسم اي نوكو بلاونا مدعونا جبريا دا فدرالك اي سوماليا حسن شيخ محمود سيدي تبنتيني هروبة آدو كو داوته قال لينك اوكو غلاي سوتاق اماراتك عربتا غارهان ابو دوباي ايا كغيب غلاي شر روغه هاللي ارمها فلسطين او كد عاي دالك سعود عربيا وعالارك اي مدعونا جبريا دا فدرالك او جاني غارسان او شركاسي خطبتك جيدي وحون خطبتي سوكاق هاللي حنسوغ لغوها يو شعبك را فلسطين او اسرائيل اي كو هايسو مدعونا حسن شاق محمود ايا وحلق حمادو كتل مامي اينا يقود دا سداساي او قمادو دادك فلسطين اي رايدكا وعونا كتل مامي ان ارين تاس لغاها بويهاي ان هبكاس اي اسرائيل اي ودغانتو خطبتان او افك انجريسي او كبحيسي ايا سيدوك لي مدعونا حسن شاق محمود وعالكاس او كشيغي ان اسرائيل مدحدودا اي دبسو ويديا نباتو ينكا يوغيستين ري فلسطين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today, I am honored to participate in this extraordinary summit regarding Gaza, which is being held under the severe circumstances that Palestinian civilians and children are experiencing in Gaza as we speak right now. I would like also to express my sincere gratitude and appreciation to the Kingdom of Saudi Arabia for the generous hospitality and warm welcome accorded to me and my delegation since our arrival. Your Majesties, Highnesses, Excellencies, ladies and gentlemen, what is happening in Gaza contradicts all the norms, laws, and human values and threatens the security and the safety of the region as a whole. Today, the world and us, we cannot be silent on the ongoing destruction of Gaza. Today, the world and our peoples are watching us and are expecting us to stop the killing of the Palestinian children. This requires a unified stance from us towards achieving first and foremost an immediate ceasefire and ensuring the delivery of humanitarian aid as soon as possible, as well as the release of all hostages. All of these should be accompanied by a just resolution to the Palestinian issue or cause based on the establishment of Palestinian state within the borders of June 1964, with East Jerusalem as its capital. This is the only guarantee for the region to transition into a new era characterized by security, stability, and cooperation for the benefit of all. Today, in the 21st century, political ends cannot be achieved with violence, and violence has no place in the democratic world of today. We all have to persist and pursue to safeguard the dignity and the existence of the Palestinian people, let alone the Palestinian kids. I would like to thank you all. Thank you very much. مدحونا حسن شاق محمود شركان او قيب قلي دالك سعودقا عيا وحسوق ابن قابيي ورورك اسكاشيق اسلامك وحالك اسي شركو دو او كغب سومي رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك اي صوباليا حمزي عبد بره عيا بقال دا مقدشو كدا فرايشي روغا هاليو فتها داها دادتك يو روبوك كدا اي دالك صوماليا رئيس الوزراء حمزي عبد بره عيا جيدي خطبة ديرو كغا هاليي دباتة دا اي وجه هيا شعبك الصوماليات إلى دالة دعية دادتك إيو فتهادها
roobabka xoogan ee ka daaya Soomaaliya ka dhashay wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii loo samatay bixin lahaa la ka soo koob shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaasi wajahaya saacadan aan hadlayo roobab baa jira daadad ka jiraa waxay saameeyeen dad kor u dhaafay 1 milyan oo Soomaaliyeed nus milyan Soomaaliya ayaa banaanka tuban oo guryahoodi ka baxay hooyooyin Soomaaliyeed ayaa caawa banaanka ku umulay waxa la soo darsay la nool yihiin baahi dhaxan iyo roobkii iyo hooy la'aan waxay la nool yihiin dhammaan wixii ka dhalan jiray daadadka hadday tahay shuban biyoodkii oo ka dhalan jiray cudurradii hadday aan garanayno shuban biyoodkii malaariyadii kaneecadii dabcan iyo qaniin kale oo ah masaskii oo runtii meelaha qaarkood dadka xataa hadda ay jiraan dad ay cuneen masaskaas waxaa kala xiran magaalooyinkii baar dheer way kala xiran yihiin shacabka qaybtaa iyo qaybtaa waxaa laga yaabaa ardaygii maalin dhaweyd baxay inuusan gurigiisa guriga hooyadiis ama aabihiis ku soo noqon karin maxaa jira biyihii baa xiray waxaanu ordaynaa oon ku dadaalaynaa sidaan u heli lahayn doome isu gudbiya dadkii markaasay waxay keentay in helikopter ay xamar looga qaado oo meeshaas lagu geeyo waxaa kala xidhan luuq waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Doolow waxaa dhibaato weyn ka jirtaa Baydhabo waxaa dhibaato weyn ka jirtaa ilaa iyo 20 iyo dhowr degmo oo dalka ka mid ah waxaa halis soo cabsi weyn ka qabnaa hadda in webiga Shabeelle uu yimaado oo uu dadka ku qaado magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dhaca webiga Jinkis markaad dhinaca istaagtana maxaa ku muuqanaya waa disaster barwaaqo iyo disaster isfiirsanaya oon isu tegi karin oon is isticmaalayn ayaa la noolahay contradictions islaam oo lagu yaqaanay nabad iyo walaaltinimo iyo wada noolaansho oo haddana wax gowracaya oo wax dilaya marka kii wax gowracayay oo gar weyn oo cumaamad wata oo allaahu akbar leh dadkii ilaahay bani aadamkii ilaahayna laynaya oo intuu intan u yimaado hal mar qarxinaya halkana laga helaa wadan barwaaqo ah oo waxaa laga sheegay oo dhan ay dul ceegaagaan ay fadhiyaan dadkiisiina sidaa u egyihiin oo noocaa yihiin Soomaaliya laga helaa khudbadan Xamse Cabdi Barre uu ka jeediyay shirkaas oo ka daafray magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay safiirada wadamada caalamka ka fadhiya Soomaaliya wuxuuna u sheegay in caalamkana kaalintooda looga baahan yahay waxyaabaha degdega ah ee hadda loo baahan yahay ay ka mid tahay diyaaradaha doomaha wax waliba oo dadkaas lagu samata bixin karo wuxuu sheegay in degmooyinka qaarkood ay go'doonsan yihiin hadalkan hadaba uu jeediyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo beegmaya iyadoo gobolada dalka shacabka ku nool ay wajahayaan daadad ka soo rogmaday iyo meelaha webiyada ay maraan Jubba iyo Shabeelle oo fatahaad xoogan dadku ay ku sameeyeen waa kuma sentikeen daawashada tabinta yada tabinta lamid aytaanu kodo kulmayno dhammaantayadoo isku duuban nabadgelyo.